Ururka Iskaashatadda Dawooyinka marka magacooda la soo gaabiyo loo yaqaan Diwo ayaa maanta qadar lacageed oo dhan $40,000 ku wareejiyay Gudida gacanta ku haysa dhismaha Jaamacatu Qur'aan oo ah jaamacad u gaara barashada Qur'aanka iyo culuumta Islaamka. Munaasabadii lagula kala wareegayay lacagtan ayaa waxaa ugu horreyn ka warbixiyay Sheekh Cabdiraxmaan oo ka mid ah Gudida guud ee Jaamacatu Qur'aan. Fadhigan halkan aanu maanta isugu nimi waa gudidii jaamacadda qur-aanka jaamacadda qur-aan alcadiim walculuum alislaamiya iyo gudi ka socota ganacsatada Soomaaliland qayb ka mid ah, gaar ahaan dawooyinka, shirkadda dawooyinka. Halkan waxaa loo fadhiyaa taageerada iyo tabantaaminta jaamacaddaasi qur-aanka cadiimka ah. Jaamacaddaasi baryahaaba warkeeda uu socday, dhismaheeda iyo socodkeedaba maartay uu shaqaynayay. Ummadan runtii baa tawxiid usoo bandhigtay. Waxaa maanta halkan Ilaahay mahadiisa in ay qaybihii loo bandhigay arrinkaasi qayb ka mid a oo maarata yacni ah qayb ganacsatada ka mid a oo insha allahu iyagu hadli doona ay ugu deeqayaan deeq ballaadhan oo ay ugu tala galeen jaamacaddaasi in lagu hirgeliyo. Sidoo kale waxaa isna halkaasi ka hadlay Doctor Yuusuf oo ku hadlay afka ururka Diwo oo iyagu deeqdan maanta ku wareejiyay Gudida Jaamacatu Qur'aan. Sidaa uu Sheekh Cabdiraxmaan sheegay, annaga waxaan nahay gudida ka socota iskaashatada dawooyinka soo dejisa Soomaaliland. Ma ururka Diwo dawooyinka loo yaqaano marka lasoo gaabiyo Diwo. Marka halkan waxaan maanta aanu u nimi qaadhaan ururka kaga qayb qaadanayo dhismaha jaamacatu Qur'aan alcadiim ama jaamacadda qur-aanka oo runtii xubnaha ururka ay soo ururiyeen ayaanu anagu guddi ahaan wareejinaynaa. Lacagtaasoo dhan $40,000 oo ay maaragtay runtii si wanaagsan oo mutadawacnimo ah oo deeqsinimo ah usoo ururiyeen xubnaha uu ka kooban yahay iskaashatada ururka Diwo, annagana inoo wakiisheen inaan kusoo wareejinay culimada. Marka waxaan ku wareejin doonaa culimada jeegaas oo maaragtay $40,000 ayaan ku wareejinaynaa. Dee insha allah waxaan rajeynaynaa inay meel wanaagsan inoo gasho, idinkuna juhdigiina iyo shaqada wadaan ilaahay ka abaalmariyo. Ugu dambeyntii, Sheekh Aadan Siiro ayaa halkaasi ka hadlay una mahadnaqay ururka Diwo, waxaana uu sheekhu fariin u diray dhammaan ganacsatada dalka sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen dhismaha Jaamacatu Qur'aan oo ah jaamacad u gaara barashada Qur'aanka iyo culuumta Islaamka, oo dhowaan la rabo in dhismo iyada u gaara laga hirgeliyo magaalada Hargeysa. Halkan maanta $40,000 ayaa hoggaankii guud ee ururka Diwo oo ah iskaashatada dawooyinka soo dejisa ee Jamhuuriyadda Soomaaliland odayaasheedii ay nagu wareejiyeen. Waxaan leynaa jazaakum allahu khayran wa axsana ilaykum wa baraka lakum fi tijaaratikum wa awlaadikum wa umuurakum kullaha. Waxaan leynaa meeshii aad ka soo saarteen wax ka khayr badan Ilaahay ha idinku bedelo. Annagu aad iyo aad baan ugu ducaynaynaa walaalaha khayrka badan leh ee ururka Diwo, walaalaheenna kale ee runtii khayrka badan leh. Waxaanu leenahay war dalkan waxaynu ku dhisaynaa diinteena, diintana waxaynu ku dhisaynaa Qur'aanka oo aynu kor u qaadno. Sidaa ururka Diwo ayaanu doonaynaa inaynu ku wada dayalno oo naf iyo maalba aynu Qur'aanka u hurno oo ay noqoto meel lagu soo hirto. Waxaanu la hadlaynaa inta Ilaahay wax siiyey, waxaanu la hadlaynaa mu'asasaadka, waxaanu la hadlaynaa xukuumadda, waxaanu la hadlaynaa qof wal oo awoodi kara inuu wax ku darsado. Waa sadaqad jaariya, waa cilmi lagu intifaacayo. Saddexdii rasuulku yidhi qofka way ka hadhaa labaa ku jira. Marka walaalaha, maanta lacagta $40,000 iyadoo aanaan ku noor noqon, iyadoo aanaan u tegin oo mar keliya unaan la hadalnay, waxaan leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka idinku daro. Maxaad ka faa'iidaa
inaad lacag ku shubato kaarkaaga Somtel. Haa, internet xawaare leh iyo ku hadal muddo dheer ayaad ka faa'iidaa. Ma ogtahay in intaas in ka badan aad hadda ka faa'iidi karto? Ma ogtahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiib ah oo ay macaamiisheeda ugu talagashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave, TV-yo iyo mobilo dhammaan shirkadda Samsung ah, account lacag ku jirto oo banka dahab shiil ah, dalxiis aad ku degto hudheelada damal, iyo weliba 10 gaari oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ah gaarayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa, waad ku guuleysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal, ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada e-dahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qayb gal macmiil oo ka mid noqo guuleystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.